Entonces, que te hizo dólar. Maalintii la diray loo diray maxay ahaytay guddida sagal bararka wuxuu marayay hal milyan buu marayay maxay tahay halka boqolka dollar maantana shalayna wuxuu marayay hal milyan iyo boqol waaba sii kordhay ba iska daa wax laga qabto iyo maxay tahay hoos uga dhaca dadka marka haddii ay ahayd fractionka saad ku qaato muxuu jabi waayey maxaa qaaliyeeyey midda labaad qofku wuxuu ku xisaabtamaa wuxuu jeebka ku hayo haddaynu waxaynii kala meelaysannay oo dad khaas qaatay wixii dadka ummadda kaydka u ahaa ma waxaynu ku xisaabtamaynaa wax dadka jeebkiisa ku jira qof khaas wax jeebkiisa ku jira maaha in lagu xisaabtamo xukuumadda waxa looga baahan yahay ama dhiib waala ka keento ama lacagaa badan ay sheegaysaa ka keento ama iyadu meel kale ha ka keento malaayin guri baa la iibshay malaayin bakhaar baa la iibshay maxay ahaytay waxba dalku maxay ahaytay kuma hadhin haddana waxa la leeyahay dhaqaale lama hayo baanka dhaqaale ma yahay xukuumaddu waa inay yidhi la timaadaa dhaqaale ee iyadu leedahay oo ay maxay ahaytay wax kaga qabato sixir barar oo baanka maxay tay uu leeyahay mushkuladda taalla waxa weeye waxaynu leenahay soomaaliya halagu lacagta halagu qaato jaamacadda hargeysa ay dowladdu leedahay iska daa kuwa kale ee barayfudkaaya dollar bay ku qaadaa fiiga dollarkeen bay dadka waa ku soo celisay somalilanta iskuulladu sidaas leeg weeye laydhkii waa sidaas leeg marka innagii baanba socodsiinayna maxaaba cidka yaa socodsiinaya marka cidda kale oo socodsiinaysa waayo anigu waxaan soo jeedinayaa in horta baankii la noolayo number one waddanka dollarka intiisa badan soo geli jiray waynu garanaynaa in xoolaha ka soo geli jiray xoolihii meesha boqolkiiba toddobaatan way ka baxeen xaqiiqdii waxaan ka imis ceergaabo oo ahayd gobolka sanaago waddanka ugu xoolaha badan waddanka boqolkiiba toddobaatan way ka baxeen xoolihii meesha waxaan soo arkay reero sideed neefu hareen toddoba qof reer xaasa oo toddoba qofa oo sideed neefu hareen ayaan soo arkay waxa weeye markaa xoolihii maadaabay yaraadeen wasaaraddii kalluumaysiga ee la doonayay in la xoojiyo oo badda lagu jahayo dadka oo kalluunka markaa dadka shaqa abuur looga sameeyo oo maxay ahaytay dabadda kalluunkeena la iibgeeyo si doolaru soo noqdo waa baabi'isay dowladdii cusbay waxaan soo jeedinayaa wasaaraddii kalluumaysiga in dib loo soo celiyo oo dadka badda lagu jahayo oo kalluunka la dhoofiyo oo dabadeedna kalluunka lacag doolari ka soo noqdo waxaan kaloo soo jeedinayaa maadaama xoolihii yaraadeen in beeraha la maalgeliyo dadku biyo badan baa dalkeenu leeyahay markaa maxay tahay xitaa meelaha aan biyaha ahayn biyaha haddii la xiro oo dhaamam loo sameeyo dadku waxay beeranayaan qudrad qudraddan faraha badan ee etoobiya iyo yaman iyo imaaraadka ay nooga imanaysa ee lacagta dollarka aynu sii sarayno waddankeena ayaynu ka heli karnaa markaa beeraha ha la maalgeliyo ayaan soo jeedinayaa oo beeruhu waa in maxay ahaytay aynu ka maaranaa qudradda dibadda ee nooga imanaysa waxaan kaloo soo jeedinayaa xoolihii in iyagana wixii hadhay la dhaqaalayo oo maxay ahay